Ladies and gentlemen, first of all, I wanted to greet with the name of God, peace of Allah be upon you. Halkani waa dugsiga tuulada Xaajacale hoostagta degmada Cadale ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Waxaan xilligan ka socotay munaasabad abaalmarin lagu gudoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaan ay qaadeen macallimiinta dugsiga tuulada Xaajacale. Wixii ka sareeyo 10 sano waxa waa dad la kulmay ololihii reer miyiga amba xilligii dowladda dhexe ay shaqeyse. Haddii uusan wax qorin qofka ugu yaraan waxaa laga yaabaa inuu magaciisa qoro. Waxaa jirta qayb dhexa oo iyadu aan helin cid ku dadaasho oo ka fikirta mustaqbalkooda amba siduu u noolaay. Marka maanta falilaahi alxamdu waxaa bilowday leerkii mar hore duma mid la mid ah oo kiisii iftiimiyo. Waxaan sugan nimad xafladii sanadlaha iskoolka dugsiga hoose dhexe ee tuulada Xaajacale. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay waxgarad siyaasiyiin iyo waalidiinta dhalay ardaydaani. Sidoo kale munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku heenka maaliyadda gobolka Shabeelaha Dhexe Cabdullaahi Shitaabe. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhalay iyo weliba Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo munaasabadda kelmado ka soo jeediyay. Ardagii macnaha hadda waxbartay oo hadda ardada u horreeya ciddiisuna waa ku ray doontaa, asaguna waa isku ray doonyaa, dadka iyo dalkana waxba u anfici doonyaa. Halkii kale oo ku daba jarana sida halkaas isu uga daba tegi lahaay inuu himadeer galo ayaa loo baahanya. Salaam bacdigeed, waxaan u mahadcelinaynaa dadkii ama ciddii dugsiyadan iyo howlahan loo soo habeeyey, maadaama aan ka faa'iidaysano wax badan oo aqoon ah caruurtoona ay heerka sare ay ku gaareen, maantana heer dhexo qaar maraayo ay jiraan. Abukaati Kabiyo wuxuu kasoo jeedaa degmada Cadale, wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey ee Soomaali jacayl ka baxay. Waxaa laidinka rabaa ardayda inay dadaalaan ay waxbartaan. Bini aadanka waxaa ugu muhiimsan in laga dhiso maskaxda. Aniga markii odayda laga dhigay dadkayga baadiyo jira waxaan go'aansaday inaan ka dhiso maskaxda. Muhiim maa qofkii waxa cuno la siiyo, muhiim maa murqada murqa loo dhiso, waxaa muhiim maskaxda iska dhiso. Inshaa allah waxaan jecelnaa inaan noqotiin niman tilmaaman, waa la yaqaanaa Cadale dadka kasoo jeedo Soomaali waxay ka jiraan. Jiilkiinna waxaa laydinka rabaa mustaqbalka soo socda markaa gaartiin boskiina inaad ka muuqatiin. Inta ay munaasabadani socota ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii ay qaadeen macallimiinta dugsiga tuulada Xaajacale. Abuukar Ismaan Koris oo kaalinta saddexaad u gala galaaska saddexaad nool. Xoolan Bashiir Abuukar. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xeeray gudoomiye ku heenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeelaha Dhexe Cabdullaahi Shitaabe, waxa uuna macallimiinta dugsigan u ballanqaaday in maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe ay bixin doonaan mushaaraadkooda. Waxaa muhiim ah ardayda dadka odayaashaan u sheegay odaygaas in la keeno ilmaha iskuulka. Haddeertan iskuulkan waxaa u malaynaa 4 galaas uu ka kooban yahay. Maanta hadduu buuxsamina waxay micno leedahay mala jaaliyadda kasoo jeediya dadka deegaan kasoo jeeda dugsi kala dhisan karo iyadoona dowlad iyo wax kale loo baahnayn. Haddaa isku arrintaas aad abaabushiin shalaba maanta ba abaabulin, haddana waa abaabuli kartiin. Waxaan rabaa ka gobol ahaan Shabeel ahaan waxaan ka ballan qaadayaa halkan in maanta ka bacdi iskuulkan wixii dayactira iyo wixii mushaarad macallimiinta iskuulka inaan maanta eeg wixii oo maanta ka dambeeya bishan ka dambeeya oo gobolka bixi doono. Waa Xamdi Awukar Xasan Xamdi Doolo idinkaga soo hadlaysa tuulada Xaajacale ee hoostagta degmada Cadale ee gobolka Shabeelaha Dhexe.